horta dhammaantiin intaa suurto gelisay iyo inta timideba ilaahay naga jisaayay. Waxaana weeyaan qof la leeyahay waxaad sheegaysa waa khalad mujra maryam baa sheegatoo tiri waa nugogloo ma imin anaa qirayadee maan imin waxaana weeyaan haddana halkanoo lama imanayn la odhanayay imisaan ilaa intaan iminka bilownay ee amarkana nagu siiyey in aan suurto gelinno oon aan nagsyada joogno dawaanaka nagu soo noqonayna maalintii horena aan nii sheegnay horta dhibaato ilaahay unbaan naga qaado oon ka ducaysanno oon dee maahine nin odhanayo dee anaa qaadaya dee ma jirto bini aadanku marna waa waxaa ilaahay isku xisaabinayo isku sikirayo waajibaadka jaarka uu kugu leeyahay haqiisa kama taqaanaa dherigiisu karinayn ee dherigiisa karinaysid xisaabta aad ku helaysid waa waxaad dee xagga ilaahay aad ka dhiganaysid taayna waa tii layskugu noolaa ee layskula noolaa ee haqa layskugu lahaa wanaaggaana run ahaantii labadan xafdood oo waxaan ku aqaanay mooyaan beryahan dambe de inay xabeeb yeesheen sidaan ku aqaanay waxaana weeyaan xagga ilaahayna aan ilaahu ii sikir iyo ilaahu ii fudud ee aan nidhaahno oo ilaahay aan barino qofka bini aadankii waxba haddana ilaahay bini aadan wuxuu ka karaamadeeyey ma jirto ey baa dili oo aqiladiisa maxaad ku fali baa lagu odhanay war aqil laakiin qof bini aadana xantiisa yaana kaa hadhayn dee ilaahay baa deesan u qiimeeyey oo u weyneeyey oo u karaamadeeyey waxa weeyaan haddii aan xaggan ka maqnayn waa annaka dee haddee tole barmaamush joogta oo ayaama ah oo annaka samaysanay dee inaan ku sheekaysanno oon waxa isku sheegnana waa innaka dee iskugu nimidnaba waa annaka sidii mataqaanaa barmaamusho wada kulana oo labada xaafadood ay ka kooban tahay sidii loo suurtogelinayay waa annakii weydiisanay wayna ku mahadsan yihiin intiina timidana ood ku mudantiin waxa weeyaan walwalka nagu jira uu nagu jiraa dad hooyo iyo walaalahaya weeyaan waxa halkan wada joogo inaanan iswaji garanaynin dee ma joogto horta kolkay aniga khaas ahaana ay noqoto walwalkaasi dee waa ku nagu jira inaan ka tabaabulshaysanana waa ku nagu jira ilaahay baana wax gaadhsiiyey sheekada raashinku hay naga hadho wuxuu ilaahay qorana wuu imanayaa xagga ilaahay waxay nooga yimaadaane horta taa ku-doodniinkeeda inaga reeba waxaan sidaa u leehay hawsheeda waa lagu jiraa dembigeeduna innikaa ninisaari sidaad uga baxaysiin innikaa garanaaya iyana waxaan u malaynayaa baahida unbaa keenaysee ninba raashin kuma andacoodeen laakiin aan iska reebno oo aan wax tallaabo hore oo ka weyn aan u dhaafno wax waxa inta ka duwan aan ka sheekaysanno dhibaato kale oo ka duwan dariiq noqotaya takhtar noqotaya nabadgelyo noqotaya aan ka sheekaysanno oo siday u jiraan had noo soo wargeliya oo noogu soo sheega waxa weeyaan ninna ma jeclo intiinani waa wax la wada garanayo marka waxa weeyaan inaan innakuna tabaabulshaa waan ku jirnaa waxyaabo mataqaanaa hadduu ilaahay yidhaaho malba isniintaa isniinteeda aanu odhanayna dembigiinaana qaata dembigana annakaa la nimidnaanu odhanayna inoo u jiraya si taariikhda inoo qoranna haddii tole kuwa ixtiraame ee dhowre iskugu yimaadaan nahay blaaniinga aan wada leenahayna aan iskugu nimaadno waxaana weeyaan awalba waan isjiidanaynay aan isjiidanno
ولا نمد إنه سيدا يا هيد عنك ها ها هاتو إن قف هبل باسدا هبل هداي دمالن دباتة تمادو أون ماشي ودو ودوان سمين ها أنا يبي هاي ستاي معك أرضي لكن واحد ويا واحد قرشك دون أو متقنا بل أنا سكوت سوجي دنو إن عند قالنا أن متقنا كشة كيسنو أو كون النجمة مغنو أغلنا النجمة مغنو أركتنا النجمة مغنو واحد ويا أنا تي أنا نري طلابة هدي لقادي أنا كسب لقى قادنا بل سيدي أنو سورة قلنا إن أرمينا إنه إنه كنا دلال كنا يا أنا كسكي يو ومديني يا جبت أدون يدك حين يسين ولا الله يو يد قل يسين إلهينا عن فضودة إلهينا عن لقبته وأنا ويان سيدي أنو سكو جيدنا إني دسة عن معنى إنه هبلايو هبلايو نعرنا يا ما هنا واسي إلهي نو ود الدليل ده isku keen baday weeyaan marka waxaan hadalka uga baxaya xasna yaan uga baxaya xasnaan maanta ku soo dhaweynaya anaga iskano maanta timiday xasna waxa weeyaan wasiiradii horumarka haween qoyska هوانكا وانا قف هولكرا وانا تقاني ما في ليا مركا وحوي يعني يدا نقبح يا دمانتي نقرب كينا